kulankan oo ay maanta ku yeesheen gudaha magaaladani Buuhoole ee xarunta gobolka Cayn qaar ka mid ah hoggaamiyasha dhaqanka wax garadkii waliba sidoo kale siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Aadan Hagar ayaa waxay si rasmi ah ku sheegeen inay taageersan yihiin maamulka Khatum iyagoona dhanka kale shaca ka qaaday in ay yihiin haatan laga bilaabo dadweynaha muruqooda imaalkooda ku bixin doona dhismaha maamulka Khatum. Hadaba waa kuwan dadyo ugaasi oo kulankaasi ka hadlay. anigoo ah Janaad Cabdirasaaq Saciid Askar Garay, waxaan maanta halkan isugu nimid oo aan ka caddaynayaa in beesha reer Aadan Hagar ay tahay Khatumer State of Somalia, taasoo markii horena ay ahayd. Waxaan u sheegayaa oo labaad inaan anigu ahay garaadkii la soo shaqeeyey dowladdii Indashel, ninka loo yaqaanay madaxweynaha ka ah aniga odayaal badanba. Haddana aan tan cusub iyo tii kaleba aan la shaqayn doonno. Shirkan saxaafadeed ee aanu isugu nimid rag ka tirsan beesha Aadan Hagar, marka aan warbixin idinka siiyo barnaamijka ujeedadiisa, waxaanu nahay beesha dhulbaante waxay tahay qadiyad ahaan, waxaanu taageersanahay maamulka Khatum State of Somalia. Annagoo waa ku hadlaynaa magaca beesha reer Aadan Hagar, waxaanu shir saxaafadeedkan kaga hadlaynaa in aanu taageersannahay maamulka Khatum State of Somalia. Waxaanu ku taageersannahay hanti baanu ku taageersannahay, cudud baan ku taageersannahay, waxaan ku taageersannahay kalsooni dhab ah oo jirta halganka ay ku jirto Khatum. Koobta hadda aanu kala soo qayb galay ayaanu jecellahay boqolkiiba boqol ah in aanu muujino Khatum State of Somalia. Haddii aanu nahay beesha ay odayaashu horey uga soo hadleen ee Aadan Hagar, ay Soomaaligu tiraahdaa hunhunna hadal maaha, imbirirsina wax arag maaha, bidmadu gale baa iska jira oo dadka qaarkii oo carabka lagu yara duwo. Waxaanu caddaynaynaa maanta annaga oo wax garad badan iyo dhallinyaro iyo sidii garaad markii horeba u hadlayba dad badan oo magaca ah inaanu nahay Khatum State of Somalia. Sida odayaashu horey uga soo hadleen iyo garaadku, hadaanu nahay beesha shacabweynaha Aadan Hagar, waxaanu bahda saxaafadda ku caddaynaynaa in aanu taageersannahay maamulka Khatum State of Somalia. Maalka iyo muruqa iyo maskaxdaba waan isla garab taagay. anigoo ku hadlaya magaca Aadan Hagar iyo magaca gudisoogta Aadan Hagar intaba, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdisaaq Axmed Hiibad. Waxaanu ku taageersannahay Aadan Hagar qabiilka aanu nahay, codka iyaga, muruqa iyaga, maalka iyaga, Khatum State of Somalia. waxaanu taageersannahay oo hiil iyo hooga la barbar taaganahay madaxweyne Cali Khaliif Faray. dhammaantayo intan halkan joogta iyo in kale oo reer Aadan Hagar, waxaan aada iyo aada ugu hanweynahay maamulka aan jaamaxa Cabdiraxmaan Wadani.